jigjiga stadium waxaa maanta galab ka dhacday ciyaar xiiso badnayd oo ahayd ciyaarta kama dambaysta finaalka horyaalka kubadda cagta ee gobollada deegaanka Soomaalida oo isugu yimaadeen labada xul ee gobolka Jarar iyo gobolka Erer. ciyaarta ayaa ku soo idlaatay hal iyo hal, waxayna isla gaadheen gool kulaad ay guushu ku raacday xulka gobolka Jarar oo markii labaad ku guuleystay horyaalka gobollada deegaanka. waxaana halkaasi bilowday abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooyadii ugu wanaagsanaa intuu tartankani socday. ugu dambeyntii, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa koobka guddoonsiiyey xulka gobolka Jarar ee ku guuleystay horyaalkani markoodii labaad. oo waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka ciyaaraha ee laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.